Magacaygu waa Xaniin, waxa aan jiraa 16 sano. Reerkaygu waxa uu ka kooban yahay aniga, hooyaday iyo aabahay. Waxa aan ahayn cid aad mashaakil badan ugu dhex jirta. Aabahay waxa uu ahaa mid ku xanaaqo sababaha ugu yar, waxa uuna ahaa mid mar walba qayliya. Aaway qadadii. Hooyaday waxa ay u orday dhanka jikada si ay ugu keento aabahay qado. Markay ka soo daahdana waa uu dili jiray, weliba waxa uu u dili jiray mid si xun. Habeenada qaar waxa uu u imaan jiray asagoo qamraysan, waa uuna dili jiray. Sidaa ayuuna ahaa xaalkeena ilaa laga gaaro maalin maalmaha ka mid ah. Ma kaysay quraacdii. Waxa ay dhahday wallaahi waan xanuunsnaa. Waxa uu ku bilaabay isla markiiba dil, kama auna dhageysan cudurdaarkeedii. Waxa aan isku soo xiray guriga si aan uga dhunto aabahay. Waan soo baxay si aan u ogaado xaaladda hooyaday. Kadib dhaqsadii waxaa la soo garaacay albaabka. Waan ka furay, waxa ayna noqotay islaan. Waxa ay igu dhahday aaway hooyada, anigu waxaan ahay deriska. Waxay igu dhahday waxaan u imaaday si aan isku baranno maadaama aan nahay dad deris ah. Waan fadhiisiyay, waxaana aaday hooyaday. Waxaan ku dhahay waa lagu taagay, bannaanka ayaa lagu fadhiyaa. Sidaan haddaad kula kulanto islaanta deriska, waxa ay u dacwoon doontaa booliiska. Waxa ayna dhihi doontaa in waa la dilay gabadhaan. Waxay hooyaday igu tiri haddayba deriska tahay waa hubaal xilligan way ogaatay ee aan u tagnay soo bax. Waxay dhahday islaanta deriska ahayd iga raali noqdo, balse habeenkii waxa aan maqlaa qayliyo iyo codad ka soo yeeraya gurigeena, yaa la dilaa. Hooyaday waxa ay u sheegtay islaanta deriska ahayd in uu dilay aabahay. Waxa ayna dhahday ma u haayo xal, mar walba waxa uu igu dilaa wax aad u fudud. Waxay dhahday islaanta deriska ahayd aniga ayaa ku haayo xal, balse waa inaad tijaabisaa. Waxay nagu dhahday aniga gabaryahay yar, aniga hooyada 2 daqiiqana si aan ku wada hadalno. Hooyaday ayaa ii baaqday, anigana waan iska soo baxay. Waxaan ka soo tagay labadooda oo keli ah. Waxaan isweydiinayay waxa ay isdhahayaan. Markii aan weydiiyay hooyaday, waxa ay dhahday waxaan iska wareysanaynay wax aniga ayada naga dhexeeya un. Kadib waa ay noo imaan jirtay ay islaanta deriska ahayd. Gurigu waxa uu noqday deganaansho. Aabahayna ma uu dili jirin hooyaday, waa ayna faraxsanaayeen. Waxaan ka yaabanaa wax saas ka dhigay, balse maanan sii daba raacin. Maalin maalmaha ka mid ah waxaana laga soo wacay isbitaalka. Waxaana naloo sheegay in uu aabahay yaallay isbitaalka. Si dhaqso ah ayaan ku aadnay isbitaalka. Kadib waxaan aragnay aabahay oo jiifo sariirta. Dhakhtarku waxa uu noo sheegay in aabahay uu ku suuxay meesha. Waan rumaysan weynay wixii ku dhacay. Waxaana laga codsaday in aan guriga aadno inta aabahay xaaladdiisa ay ka fiicnaanayso. Waxa aan aadnay guriga anagoo murugaysan. Kadib waxaa noo imaaday islaantii deriska. Hooyaday waa ay u sheegtay in uu aabahay xanuunsan yahay. Waxa ayna dhahday aniga ayaa ku haayo xal. Waxay dhahday hooyaday ma samayn kartaa. Waxay tiri haa, sootii aan sameynay markii horeba. Waxay dhahday ilaahow adigan ku tala saaranay. Waxay dhahday islaanta deriska ha ka baqan, aniga ayaa ku garab taagan. Waxaan weydiiyay hooyaday in ay islaanta deriska tahay dhakhtarad. Waxa ay igu dhahday haa, waa dhakhtarad xagga dhirta ay ku daaweyso dadka. Maanan rumaysan anigu, waana ka shakiyay. Subaxdii dambe waxa ay hooyaday iyo islaanta deriska waa ay baxeen. Kadib hooyaday ayaa soo laabatay iyadoo aamusan. Isla markiiba waxaa la soo wacay moobilka. Waxa uuna ahaa dhakhtarka. Waxa uu u sheegay hooyaday in uu aabahay fiicnaaday. Waxa ay dhahday bashaarayso, aabaha wuu fiicnaaday. Markii aan aadnay isbitaalka, dhakhtarku waxa uu noo sheegay in xaaladdiisu. Waxa uuna dhahay hadda waa uu soo kacay, balse ma hadli karo, mana ogeyn sababta, mana haayo wax xanuun ah. Wuxuuna weydiiyay in uu aabahay leeyahay xanuuno kale oo jinka iyo waxaas ku saabsan. Waxay tiri maya hooyaday, malaha waxaas, weligay ayaan isla joognay, kumaanan arkin anaga. Dhakhtarka hooyaday waxa uu u sheegay in ay iyada joogto, balse aniga aan guriga aado. Waana yeelay warkii, waxaana aaday gurigeennii. Markii aan guriga aaday waxaa iga hor imaaday islaanta deriska. Waxa ayna dhahday hooyada u sheeg in ay soo dhammaystirto lacagtii, haddii kale waxaa dhici doona waxaanan filaynin. Markii hooyaday aan u tagay oon u sheegay waa ay yaabtay. Waxa ayna igu tiri halkaan iisii joog, aniga ayaa ku imaanaya. Islaanta deriska ayay la hadashay. Waxa ayna ka bariday in ayna haysan lacag ee ay iska dayso. Waa ay ka diiday islaantii. Hooyaday waa ay soo laabatay.
sida caadada u ahaynba iimay sheegin wax. Waxay maalmaha iska socdaanba, maalin maalmaha ka mid ah markaan soo booqday isbitaalkii, waxa aan maqlay dhakhtarka xaggiisa ayaan aaday, waxaana weydiiyey hooyaday. Waxa uu ii sheegay hooyaday in ay koomo gashay, aabahay sidoo kale uu koomadiisa ku laabtay, balse waxa uu i dhahay ha walwalin, aad ayay xaaladooda u fiican tahay caafimaad ahaan. Waxaan u soo orday dhanka islaanta deriska ahayd. Gurigeeda markaan imaaday ayaan gargaraacay muddo badan, ma liiga furin. Waxaa iga soo horbaxay islaantii kale oo deriska ahayd. Waxay ii sheegtay guriga in saaka aroornimo laga guuray oo ayna qofna joogin. Waxaan kusoo laabtay qolka hooyaday anigoo isla wax un hel. Waxaan ka xulayay waraaqado. Muddo dheer oo goobitaan ah kadib waxa aan helay waraaqad. Waxa aan fiiriyay waraaqadii, mise waxaaba ku qoran in nin sixiro dhehloole la heshiiyey. Waan fahmi waayay wixii kale oo kusii qornaa. Waxaan isku dayay inaan akhriyo, balse waan fahmi waayay. Markii aan waraaqada fahmi waayay ayaa waxa aan soo aaday dhanka sariirta. Barkinta aabbahay hoostiis ayaa waxa aan ka helay 2 bac oo guntan. Waxa aan sawiray warqadii ay ku qorneyd sixirka iyo warqadii. Waxaana u diray saaxiibtay si ay u weydiiso aabaheed bal in uu ka helo. Saaxiibtay ayaa isoo wacday, waxa ayna ii sheegtay in aabaheed uu leeyahay waxaan waa sixir ee ha u dhowaanin. Waxa ayna ii sheegtay in sixirkan loo dhigay hooyaday iyo aabahay, waxaana ka dambeeyay islaanta deriska ah. Waxa ay dhahday haddii aad awooddo keenso shaab ku akhriyo guriga si sixirka loo fakiyo. Waxaan ku dhahay anigu kuma kalsooni cidaan aabaha ka ahayn, ee aabaha ha noo akhriyo quraanka noogu wac. Saaxiibkay aabaheed markuu imaaday ayuu ku akhriyay gurigii. Waxa aan soo aadnay isbitaalka si aan u ogaano xaaladda aabahay iyo hooyaday. Dhakhtarku waxa uu noo sheegay in ay soo kaceen hooyaday iyo aabahay ayna ku jiraan qolka. Markii aan u soo galnay ayaa waxa ay aragnay iyagoo aad u fiican, mana ay qabin wax. Saaxiibadii aabaheed waxa uu dhahay sixirka bar ayaa fakaday, barkii kale waa uu dhiman yahay ee hala soo raadiyo meesha uu yaallo. Waxa uu weydiiyey hooyaday, waxa ay dhahday ma ogi, islaanta deriska ayaa mas'uul ka ah oo qarisay sixirka. Kadib aabahay ayaa la quraan saaray. Marka quraanka la saaray ayuu xaaladiisa fiicnaatay. Dhakhtarku waxa uu noo sheegay inaan hooyaday aabahay hadda aan bixin karno, balse sixirka barkiisa weli ma uu fakanin. Hooyaday waa ay xanuunsanayd, xataa aabahay ma uu socon karin, mana uuna hadli karin. Marmarka qaar hooyaday waa ay dhici jirtay, waxa ayna ku dhici jirtay dhulka. Hooyaday casarka waxa ay aaday guriga islaantii deriska ahayd. Waa ay soo weysay, waxa ay imaaday guriga iyadoo ooynaysa. Markii aan weydiiyey waxa ay dhahday gurigeyga aniga gacanteyda ku dumiyey. Waxaan weydiiyey sababta. Waxa ay ii dhahday islaanta deriska waxa ay ii sheegtay in ay ii sameynayso sixir si uu aabaha ii dilin oo uu ii daayo. Markii aan arkay in arrinta fiicnaatay ayaan dhahay sixirka iska daa. Waa ay diiday, waxa ayna iga dalbatay lacag. Haddii lacagta aan keeni waayo waxa ay sheegtay inay kulligeedna xanuunsiinayso. Kadib habeenkii markii maqribka la tukaday waxaa imaaday saaxiibtay aabaheed, waxa uuna saaray quraankii. Sixirka guriga waa uu ka fakaday. Waxa uuna inoo sheegay inuu sixirka gaalnimo yahay oo la iska daayo. Guriga quraan ku akhriya oo na istighfaarsada, Ilaahayna toobad weydiista.